maamulka gobolka Hiiraan ayaa bilaabay horumar dhanka deegaanka kadib markii magaalada Beledweyn ay baaxad ahaan aad u ballaaratay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, agaasimaha waaxda dhulbixinta ee magaalada Beledweyn Xuseen Maxamed Fiido iyo wasiirro ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa kormeeray dhulkaasi oo laga dhigay deegaan iyo weliba dhul loogu talagalay danta guud. Waxaana dhulkaasi uu ka bilaabanayaa magaalada Beledweyn ilaa buundada lagu magacaabo Buundaaroos oo ku taalla koonfur bari ee magaalada Beledweyne. Xuseen Maxamed Fiido, agaasimaha waaxda dhulbixinta Beledweyn, ayaa faahfaahin ka bixiyay qorshahan deegaameynta ah iyo weliba dhulkan danta guud loogu talagalay. Waxaan rabaa inaan warbixin ka dhiibo arrintan fursad inoo ka faa'iidaysanayo fursadan. Jidadka aad u jeediin iyo shaqada meeshan laga qabtay ilaahay mahadwaa ka gaarto. Waxaa amarkan la siiyey gudoomiyaha gobolka kadib markii uu arkay cabashada shaqada loo degay magaalada Beledweyn. Wuxuu nagu amray in aan si loo badbaadiyo dhulka bannaan in master plan laga sameeyo dhulka bannaan ee hadda fiican. Waxaana ka bilaabnay Hawataako qaybta Buundaaroos oo la yiraahdo Hawataako. Dhulkan waa 2000 koos hadda waxaan diyaarinay oo kasoo bilaabata dhulkii hore sharciga ahayd una degta dhulkan. Wuxuuna ka kooban yahay lootadiisu waa 10 boos, 10 boos 5 boos bijiday ku jeesanaysaa, 4 jida 4 dhinac ka maraysa waa arkaysiin. Booskiisuna waa 50/20, 20/20. Lootadiisuna waa 10 boos. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu tilmaamay in tani ay tahay tallaabo dhanka horumarka loo qaaday. Waxaana uu sheegay in baaxad ahaan magaaladu ay aad u ballaaratay, taasina ay sababayso in dhul kale oo deegaan ah la sameeyo. Waxaan rabaa sababta kaliftay in aan sameyno town plan inaan wax yar taabto. Waxaad ogtihiin magaalada Beledweyne jidadkeeda waxaa bixiyey inta badan 2 jeer la bixiyey jidadkeeda, marna talyaanigiiyaa bixiyey xoogaa yaroo ilaa irid aamina. Sidaa darteed waxaan bilownay jitaabo 2000 boos intaa balan loo sameeyo, bal aan aragno naxurkeedu show noqdo. Loo sameeyo ilaa hadda weli waxaa ka dhiman raana boodadii ayaa dhiman. Magaalada haddii jidadkeedana la bixiyo raana boodi loosoo hadda magaalada Beledweyne haddaan ka soo degto buundada laga dhigo ama aad ka soo degto buundada Buundaweyne ilama aad magaalada ka soo baxdo raana bood gaari ka jireemale meel laga kala jireemaleno waa ilaa maanta u soo eegno oo uka magaalada ka soo dhamaato. Taasi waxay ku tusaysaa in marka hore magaalada taa banaan ku dhisay. Ujeedka aan halkan u sameyno waxay tahay ama aan u sameyno hadda jidadkan iyo naqshadan iyo howlahan aan u galno waxaa waaye in magaalada ay noqoto magaalo ka duwan magaaladii hore, maadaama magaalada moodeed xaggan u soo fidiso. Dadka ku yeeshay intaas anaa iska leh, dadka ku yeeshay ama mid intaa anaa iska leh shilimaad ka siistay waxay qaadan doonaan 60%, 60% ayay qaadan doonaan, 40% ama 40%, 40% waxaa loo reebi doonaa dan guud. Waxaa loo baahan yahay rug buliis meel laga sameeyo, waxaa loo baahan yahay raanabowd meel laga sameeyo, waxaa loo baahan yahay MSH ama isbitaal meel laga sameeyo, waxaa loo baahan yahay masjid meel laga sameeyo. Waqtiyada loogu soo dhow haddii Alla idmo waxaan iman doonaa bannaanka ii duubo meel kasta oo ka mid a oo aysan biyo baxa gelin waa astay doonaa. Waxaana loo astaynayaa qabuuraha degmada Beledweynaha loo astaynayaa ama qof kastoo muslim loo dhimo. Waa markii ugu horreysay ee maamul gobolka ka jira uu bilaabo deegaan cusub oo lagu kordhinayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, maadaama magaaladu ay baaxad ahaan aad u ballaaratay. Cabdirasaaq Cadaala, Kalsan TV, Beledweyne.